ma foorarsan karo, ma fadhiisan karo, ma kasoo soo toosi karo. 3 sano ayaan xanuunsanayaa hadeer. Hooyo Maryan Saleeban Xuseen waa bukaan muddo 3 sano ah xanuunsanaysay kadib markii ay labadeeda kulliyood shaqada joojiyeen. Waxaana lagu la tacaalay sanad iyo bar ka mid ah 3 sano cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyadoo kelyaha loogu sifeynayay, balse weli waa ay xanuunsanaysaa hooyadaasi. Waxaana ay haysataa 8 caruur ah, halka aabahoodna uu haleelay xanuunka faaliga oo ku sababay in jeex ka mid ah jirkiisu shaqadii joojiyo. Hooyo Maryan waxay dadka muxsiniinta ka codsatay in ay soo caawiyaan. Anigu hooyo xanuunsanaysaan hay 8 caruur aan leeyahay, 3 sano ayaan xanuunsanayaa hadeer. Ma foorarsan karo, ma fadhiisan karo, ma kasoo soo toosi karo. Ummadda Islaamadeed waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan. Xanuunkaygu waxa weeyaan kelyaha ayaa laga hayaa, 3 sano aa jir kelyaha laga hayay. Ummadda waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan, inay caawiyaan wixii muslimiina. Yaasin Maxamed Cali waa curadka qoyska labadooda waalid uu xanuunku haleelay, waxaana uu sheegay inuu ku qanacsan yihiin qadarka Alleh, balse ay dadka muxsiniinta uga baahan yihiin inay ka caawiyaan sidii uu dhakhaatiir ula raadin lahaa labadaasi waalid. Waxa weeyaan qofdan xanuunsanaysa waa hooyadii weeyaan. Waxa weeyaan xanuunkeedu kelyaha ayuu ahaa, muddo waxay xanuunsanaysay 3 sano ah, laakiin waxaa la meedhayay kelyaheeda muddo 1 sano iyo 5 bilood. Xaalado kala duwan bay soo martay. Alxamdulillah, weli xaaladeedu waxa weeyaan sariir bay saaran tahay. Sanadka ay 5 bilood ee la meedhayay, waqtina waxa weeyaan koomay ku jirtay, waqtina waxa weeyaan waa dhakhtarka waan keenay, waana ka saarin. Inkastoo waxa weeyaan markii hore hayntiyaduna iska koobnayd, sanadka ay 3 sanoon aanu dhakhtar aanu maaragtay aanu dekaag dhaweyn. Sidoo kale aabahayo waxa weeyaan shaqaala dowladeed ah oo aan wax buuranayn isaga qudhiisu, isna waxa weeyaan waxa ku dhacay waxa weeyaan xanuunka stroke ayaa ku dhacay, oo waxa weeyaan oo isaga aanu dhaqdhaqaaqayba. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala quraankiisa waxa uu ku sheegay, وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. wax kasta iyo dhibaato kasta iyo musiibo kasta oo timaada waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala sabirka gargaarsada ayuu inagu yiri, iyadoo labadii waalidba naga jiifaan. bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo fiidiyogan uu soo gaaro, waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa in labada waalid waxa weeyaan maanta hooyaa horeysa, hooyaa sii liidata, inuu hooyo wax nagala qabtaan, maadaama awooddayadii sanadka ay 5 bilood waxa weeye dhakhtar 2 dhakhtar bay labaduba ku kala jireen, hooyana dhakhtarka weyn ee guud Hargeysa ay kooma ku jirtay, aabna neurology dhakhtar la dhaho uu yaalay. awooddeedii halka waxa weeyaan wixii hayntayadu ay ahayd ay waxa weeye nagaga burburtay. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay nagu kaalmeeyaan sidii waalidkaygu ay dhakhtar u heli lahaayeen, especially hooyo sidii ay dhakhtar u heli lahayd, because guriga aasaasku waa hooyo. Sheikh Xuseen Jaamac Jablibaax oo halkaasi ka hadlay ayaa geestiisa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay soo caawiyaan qoyskaasi uu haleelay xanuunada kala duwani. waxaan la joognaa Maryan Saleeban Xuseen oo laga hayo kelyaha, oo hadda la yiri kelyaha wax la meydhayay sanad iyo badh ayaa kelyaheeda la meydhayay, jirkeeda dhowr meeloodna waa laga darooliyey, yacni si kelyahaas looga shaqeeyo waa qadar Ilaahay. Ilaahay waxaan horta u weydiinaynaa ilaaha xanuunka keenay isagaa dhakhtar ah inay caafimaadiyo, iyadaa Ilaahay keliya baro oo ilaahay inuu saarin. Ilaahay u weydiinaynaa waa matoorkii kala hagayay, day kaadi tahay iyo wax kasta haday tahay matoorkii kala waday, wey shirkan kala waday matoorkaasaa xun. waxaan leenahay barakallahu fiikum, inagaa laynagu eegayaa caafimaad Ilaahay uma waayin, laakiin wuxuu ku eegayaa makhluuqeenna kan caafimaadka qaba ee kelyuhu u boskadeen, maxaa ku xaalkoodu ordaya ee degdegleh, iyadu ma soo kici karayso, socon kari mayso, haddii ku sameeyo hurdo ma jirto, caafimaadkeeduna waa maqan yahay. Ilaahay ha buskiyo, laakiin inagaa laynagu eegaya wax samaynaysaan, Allah idin barakeeye. dadka uu ku socdo maxaa ku fiidiyogana ku socdow caawima, oo ilaah dartii uu caawima, si maxaa ku dhadaa aynu ugu badbaadno ubadkeennu uga badbaado kelya xanuun, oo inaga waaweyna kaliya xanuunka uga badbaadno, oo caafimaad Ilaahay inoo siiyo, ducadana usoo raaciya insha allahu tacaala, Ilaahay inoo caafimaad iyo usoo raaciya. waxaan kaliya oon doonaynaa waxa weeyaan inan tahay la caawimo, oo maxaan kuradaa qof 8 awlaada leh, xoogeedii aanu shaqaynaynin, dhibteed yar mashkiladeeday leedahay,
الله يدي بركيو وحلنا أنا مارتي قفكي أذكر وحصوب إحنا يا إرساق ده راي هو سعيو وحل ربما أنت حنونا بس كتير الدين لقي يا بيا ده دوب عن الله هينين دوب ده النبي صلى الله عليه وسلم وحيري تداو بالصدقة والصدقة ده يسكت دوي يلا صدقة ده دوقة تعمل كدوة ده أكسر قيبك إن شاء الله تعالى عبد الرحمن أحمد السرستارتي في عرقابه.